asalaamu As calaykum wraxmatullaahi wa tacaala wabarakatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v kusoo dhowaada wararka aarn t v qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idiinkula wadaagi doonana daawadayaal ah waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku guul daraystay in uu xalliyo khilaaf culus oo ka taagan dhinaca madaxtooyada villa soomaaliya haddaba khilaafkan gacanka hadalka ku dhowaaday yuu u dhaxeeya xubnaha xilligan isaya siyaasiyiin badan oo ku loolamaya hal arin oo madaxtooyada ka taagan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo shaqaalihii madaxtooyada oo guud ahaanba markaasi isbedel lagu sameeyey iyo xogta kursiga ka bannaan aqalka sare oo la amray in la buuxiyo shaqhsiga loo wado kursigaasi oo aan xog culus ah halkan idinkula wadaagi doonno iyo loolanka u dhaxeeya xubnaha kooxda damuuljadiid iyo daljir ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa daawadayaal qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kornaa ayaad wararka r n t v ku daawan doontaan fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horraysay aad halkan soo boqotaha naga ilaawin in aada xukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka rn t v madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa markaa ku guul dareystay xalinta khilaafaadka shaqaalaha xafiiskiisa wararka ka imaanaya villa soomaaliya ayaa sheegaya in mulan xooggan uu ka dhex taagan yahay shaqaalaha madaxtooyada khilaafka xoogan ayaana waxa uu markaasi soo kala dhexgalay agaasimaha warfaafinta cabdulqaadir cali dige iyo afhayeenka madaxtooyada ee dhowaan la magacaabay cabdiraxmaan xudayfi isqabqabsiga shaqaalaha madaxtooyada ayaa heerkii ugu sarreysay maraya wasiiru dowlaha madaxtooyada abshir axmed abuqaari ayo weliba xubno kale oo muhiim ah ayaa muddo dheer cara uga maqan villa soomaaliya afhayeenkii hore cabdikariin cali kaar ayaa shaqada iska casilay kadib markii ay ku adkaatay dhaqanka gurracan ee ka jira xafiiska xasan sheekh maxamuud sidoo kale wararka aynu markaasi helino iyo xogo badan oo soo baxaya ayaa muujinaya shaqaale haysta kaarka aqoonsiga shaqada laakiin loo diiday inay shaqada yimaadaan shaqaalahan ayaa badankood dacwad u gudbiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud balse arrinta soo baxaysa ayaa ah in madaxweynuhu uu dhagaha ka furaystay waxaana hadda markaasi soo baxaya dhinacyo kala duwan oo su'aalo culus a weydiinaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddaba haddii ay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku adkaatay xalinta shaqaalihii hoose ee madaxtooyada sidee ayuu u wajihi karaa caqabado badan oo markaasi uga imaan karaa dhinacyada mucaaradka waana su'aalaha inta badan ay isweydiinayaan dhinacyada kala duwan hase yeeshee waxaa markaasi soo baxaya in si guud ahaaneedba markaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u dejinayo shax culus marka la eego dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan amarkaasi isqabqabsigooda uga taagan yahay cabdiqaadir cali dige oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa diiday in la baahiyo magacaabidda cabdiraxmaan xudeyfi oo isagu markaasi loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada waxaana uu ilaa iyo hadda cabdiraxmaan xudeyfi uu marka dibad joog ka yahay shaqada madaxtooyada iyadoona awooda ugu badan ee uu markaasi ka helayo cabdulqaadir cali dige wasiiru dowlaha madaxtooyada abshir maxamed axmed abuqaari oo isaguo markaasi xilligan carabweyn ka muujinaya habdhaqanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud taas oo dad badan ay markaasi ku sifeeyeen in arintan ay xilligan a ku dhowdahay gacanka hadal inuu dhex maro shaqhsiyaadka kale ah cabdulqadir cali dige iyo weliba ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan xudeyfi oo isagu markaasi si weyn xilligan marka booska looga riixanayo ee magcaabista lagu sameeyey arrinta magacaabista cabdiraxmaan xudeyfi ayaa la sheegay inay ka timid dhinaca madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga oo marka u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada waxaana arinta ay sida weyn a xilligan qalqalka uga muujinayaan dhinacyadan waxa markaasi lagu sifeeyay ay tahay in si guud ahaaneed uh, ba marka madaxweynuhu uu uh, isagu waxyaabo ba, badan isugu qaldayo agaasimo guud oo uh, madaxtooya oo uh, magacaabayo nin afhayeen uh, madaxtooyada ka noqonaya arintaas ayaa layaab a ku noqotay badi a dadka shuruucda magacaabista uh, wax weyn a uh, ka yaqaana sida uh, xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan waana uh, la eegayaa sida ay arintan markaa u samayso shaqada guud ee ka socota madaxtooyada whagaag markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa soo saaray warqad amreysa in la buuxiyo kursiga ho waa marka aqalka sare ka tirsan ee nambarkiisa u yahay lix iyo toban kursigan oo deegaan doorashadiisu tahay dhinaca dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa dhowaan ka geeriyooday allaha u naxariistee sanatar cabdi xareed waxaa lagama maarmaan aan u arkay buuxinta kursigan tirsigiisu yahay ee aqalka sare lix iyo toban si ay u helaan matalaad muwaadiniinta soomaaliyeed ee xaqa uleh kursiga ayuu gudoomiye cabdi xaashi ku yidhi warqada uu markaasi soo saad waxa uu sidoo kale yidi waxaan idinka codsanayaa inaad soo buuxisaan kursiga ka hor idinka u maraya habraacyadii lagu soo bandhigay baarlamaanka kow iyo tobanaad warqada markaasi kasoo baxday gudoomiyaha golaha aqalka sare waxaay si waajirmarkaaswaxa ay si toosa ugu socotaa madaxweynaha dwla goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye aqoorqoor iyada oo markaasi la ogyahay ان ال سي مدحينكو حيغينكا maamulka iyo gudoomiyaha baarlamaanka marka ee maamulka ee galmudug kursigan oo kamid ah kuraasta deegan doorashadoodu tahay galmudug waxaa loo saadaalinayaa in loo doorto cabdiweli ibraahim garyare oo hadda maaraya ku-xigeenka ah hay-ada duulista rayidka ee soomaaliyeed doorashada kursigan ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka dhacdo galmudug maadaama uu gudoomiyey cabdi xaashi amrey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo buuxiyo isaga oo sheegayin ahmiyada uu u leedahay kursigan soo buuxintiisa kursigan waxaana si uu aqalka sare u guto howlihiisa dastuuriga ayada oo xubnihiisa ay dhammaystiran yihiin ayuu sidoo kale qodobada u cuskaday ninka cabdi xashin lagu magacaabo waxaana xilligan asoo baxaya walaac badan oo ku saabsan kursigan in siyaasad ahaan uu kala fogeeyo dhinacyada damuljadiid iyo waliba adaljir oo xilligan madmadowgii ugu xoogana u ka dhex j arinta ugu weyn ee dhinacyada sida tooska ay xilligan u soo bandhigayaan waxa ay markaasi tahay in siyaasiyiin kale iyaguna ay u hanqaltaagayaan kursigan maadaama kursigan deegaan doorashadiisu tahay dhinaca galmudug sidoo kale waxaa suuragal ah in kursi afuran laga dhigo oo ay ku tartamaan dhinacyada ee xisbiyadaasi waxaana soo baxaya sidoo kale walaac xoogan oo ku saabsan sida uu madaxweyne axmed cabdi kaariye qoorqoor kursigaas iyadoo uu markaa madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali adaahir ciid ka go-do talada kursigan maadaama beesha uu kasoo jeedo xildhibaanka geeriyooday iyo cali ciid ay markaa xigto dhow a yihiin waxaana sidoo kale arintan ay imaaneysaa inuu isagu markaasi isu arko qofka siyaasadahaan beesha xiligan galmudug degta ee cali dahir ciid uo kasoo jeeda isagu uu isu arko inuu yahay nin taladeedu ay markaa ka go-do waxaana soo baxaya arintaas in cali daahir ciid in loo daba fariisan doono iyo in kale waxaana ay samayn doontaa khilaaf iyo weliba qarax siyaasadeed taas oo dhinacyada kala duwan ee xiligan ay leeyihiin waxaa markaasi si toosa kursigaas isugu qabsan doono dhinacyo kala duwan khilaaf dhinacyo kala duwan lehna waa uu dhalin doonaa sida xogaha xilligan alla tilmaamayo ay sida weyn ah bannaanka u soo baxayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay gadaal ka reexayaan cabdiweli ibraahim garyare oo ay doonayaan in ay marka kursigaasi uga mashquuliyaan siyaasada kale ee galmudug xilligan uu markaasi u taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka galmudug waxaana kalduwanay xiligan si toosa usoo bandhigayaan shaxda culus ee kooxda damul jadiid ay cayaarayaan xiligan